magaalada Hargeysa rasaas ciidamada booliska Soomaaliya ee Ridiin waxa ku dhintay wiil yar oo 12 jir ah waxa sidoo kale ku dhaawacmay 5 qof oo kamid yahay 15 jir baaskiilka curyaanka watay oo isagoo wadada maraya xabadu ay heleshay lugtana ka jabay dadka rasaastu heleshay maqribkii shalay waxa isku dhaceen ciidamada booliska kadib markii ciidamadu ay hawlgal dhinaca dhulka ka fulinayeen deegaanka galbeedka Soomaaliland khaasatan agagaarka saldhigga ciidamada nabadgelyada wadooyinka Soomaaliya ay ku leeyihiin galbeedka Soomaaliland telefishanka Star TV halkaasii waxa uu goobtaas ugu tagay oo ku soo arkay ciidamo xoogan oo la geeyay iyadoo waqtigaasina ay dhacayeen rasaas dad caraysan ay halkaasii ugu soo baxay kuwa soo diidana ciidamada dhimashada ay geysteen waxaan halkaasii soo buuxdhaafiyay dad tira badan isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa la geeyay dhaawaca dadkii ku dhaawacmay hawlgalka ciidamada booliska Soomaaliyeed ka fuliyeen murunka dhulka la isku haystay ee dadku ay ku dhinteen qaar ka mid ah dadkii dhaawacmay ee isbitaalka jiifay ayaa saxaafadda la hadlay waxaana ka mid ahaa hadaladoodii anoo soo galay laba xaajiyadood oo lalay oo ciidana arwaa waban soo dhaqaaqnibo xabad baaban laga horkeenayo oo hoos iyo kor iyo dhinac walba socota kor buu miis uun baa waxa maana ridin meesha waxa ku dhacay 5 qof 4 qof iyo 1 qof oo aan walaalnahay oo dhintay Cabdinajiid Axmed Xaad imisa jir buu ahaa 10 jir maxaa ku dhacay markaa halkii xabad kaga dhacday madaxay kaga dhacday markaa ma toos baa loo toogtay mise war xabadihii seeraaray ma ku dhacay toos baloto aniga toos madaxa waan ka gabaday wacaba ligaagsi isagoo aan hal mitri jirin wax ka yar ay wacigaga sii waan istuuray waxaan salaaga kugu dhacday waan cararay cararkii labaadna iyadoo lugtayga talaan dhinaca kale helada dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa dareenkooda ka hadlay iyagoo si kullu cambaariyay tallaabada dhimashada keentay iyo dhaawacba reerku waan ugu yimid iyagoo degan jagadan markaan nin lacag leh oo xirsi la yiraahdo ayaa intaas oo 100,000 dadka dhex dhigay yiri ku murma oo aniga id aridka iga iibiya maxaa saldhigga dawladda la iibinayaa maxaa saldhigga dawladda maxaa intan ku darsada oo ku murma meesha caruurta meesha dhex fadhido oo dhisma ka soconin oo dagaal ka socon ayay yimaadeen ciidanku markay yimaadeen caruurta qoriyibay ka gureen waxaabada yar yar ay siteen baas baas la loo dhacay halkaasaa 12 laga toogtay midkii kale burca la gooyay ku kale lugta la shabiyay dadkii rag iyo dumar hoos baa loogu dhigay waran cadaar ariyada soo diray oo la yidhi laaya dadka xirsi baa lacagta maalgelinta bixiyay meeshana raba inuu iibsado laba in wax noo yimid araariyo laba xaajiyadooda labada xaajiyadood markay noo yimaadeen inamada lagamaba haajisayn nin gaaban oo askari ah ayaa halkaa ka toogtay inanka yare 10 jirka ah dabeeta halkaasay ka baxday kabacdi inankii baa la dhaawacay 5 qof baa la dilay annaga waa nalacaayay dhilooyinhu baana lagu yidhi islaantii mayd kuu yaalayna islaantii mayd kuu yaalayna waa la dilay inan ka dhintay dhakhtarka yaa la cidi noomay dhexaynin inamadu dhammaan xaafadooda joogin markay aabahood la qaaday wax kale yaacay wax meel kale tagay mayna lahayn waana halkay ku noolaa inay deganaayeen inankan markii uu qolo sibir dejinaysa uu la joogay askartii baa dabeed baabuurtii ka soo daadagtay iyadoon cidna waxba weydiin askartu markiiba qoryihii ayay howlgaraysteen inankan ilbiriqsigiiba way ku dhacday inankan dhakhtarka yaala ka yare kalena uu ka dambeeyo wuxuu yaalay wuxuu joogay halka guriga mar dambe meydkiisa la arkay tiyo ka daadagtay tiyo xabadiida ay tuurtay ayaa la arkay waxa weeye waxba may weydiinin inamada hubmaysadan dhisma muu soconin markan la laayay askartu sidaadii baabuurtii uga soo daadagtay iskoormaadna dhicin caruurtani gurigoodii bay joogtay waxay sahorkimaad la yiraahdo laislaayay may jirin ma garanaya waxa arrintaa keenay sidaadii baabuurta uga soo daadageen weynamadii waa lagu bilaabay uun dabeed markay arkeen dad laba dhulka yaala laba meedo dhulka yaala ayay xaafadina kacday halkii ku shiitantay musharaxa madaxtinimada xisbiga mucaaridka ucuud jamaal cali xuseen oo halkaasi booqday dhimashadu ka dhacday ayaa mid ka mid a hooyooyinka halkaasi ku sugnaday dhibaatada soo gaadhay ayaa dareenkan ku tiraabtay dalkan sidan lagu maalo waxaan dulmi weeyaan horta marka hore in saldhig ummaddu leedahay in la iibiyo ma ogolin waa marka labaade qof
guri uu leeyahay inta la yiraahdo xoog baan kaaga qaadanaa naga xoog naga iibi oo markuu diidana waraaqo been loo soo sameeysto taana ma ogin استجيا أمد كيس أنا الغفلة الله يو ما وحنو كلام وحنو كلام ما ينار إلا سياد برا أنا قاعد شغل ما نار وحنو كلام هنا يروح سديش وحنك تعسيدين غير كونك تعسيدين هذا أعطانا كل عادي وروح عنا أمدن دل مجه اللي قد دايو ور ورحنتي دي أمد إيه غوري هي اللي إيبي إيه بركي غوري لما هذا ما يمكن سلبي كده الله سبحانه حكومة الصومال ذو سير كذاري ما جودها علي محاضر عدي أو ما أنت صحافة ضياري أي استقال في العيي إنه كه الله ولها لما شذا إن عدلك وجود بيسد تيد على شلي أي صحافة وحوك أثنية إن مقال قروح بضني كقذان بل نرد وضع جو عمضة ورا عدي حل اللي في العيي إنه كه الله عذرا واحد دوني يا بعشر وتشويني كذا لعنك تصور توتشي اللي سكير قبلي هذا الكون مهم وين بعد كان كاسين بيجي لكن صحافة أي دين ويدي وحاني وزن ورا عضة كعود سنين اللي هو بعيني هاي إن مشكلة إن مكسر كرلي أدل كوكه الله شواهم كوبن أي ورا عضة صحافة مركلسيين أرنتي دورة دولة بينو مد بين هاي ما نقول بنا ويد عندي باتوينكو لكن أريمة هنما أريمة سياسة منها أريمة دبعت كلام منها أريمة قرن دبسيني ما وادنو يدل سكوك بس المشكلة دي ممكن نقولين هاي السنة وحوي نورك نورك العقب النقضي marka wax laga yaabo labadii qof ee jaarka aha inuu midba yiraahdo waad ugu soo durugtay iyo uguma soo durkin halkan imika sida de wararku ugu soo gaareen maayarka iyo booliska ay sheegeen laba nin oo xogaa isu jiro laba meherood kale haystaan in geesiga inaa meel degan yahay ayaa muxuu ahaay nin dabcayn meeshi dhisto kii kalena uu soo dacweeyay dibadna waxa la jooji inta muxuu ahaay hawsha la isugu imanayo adigu arintii bal islaaf garan waayay dibadna booliskii nabadgelyo ilaalinaya baa soo dhex galay khasaare uu dhacay khasaarena sida ugu wanaagsan baan u xalilaynaa hadii la ilaahdo.